kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah madaxweyne biixi oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana ooay la gelayaan cadowga somalilan go'aanka mucaaradka somalilan iyo qorshaha xasan sheekh maxamuud oo bannaanka yimid wararkii ugu dambeeyey jamhuuriyadda somaalilan oo hegangelisa ciidamadii ugu badnaa oo saddex gobol ku jihaysanaya iyo qorshe adag oo loo degay dhinacyada ku howlan kala dhantaalka awoodaha jamhuuryadda qodobada kalena waxaa qeyb kaha mucaaradka soomaaliya oo edeymo culus kala duldhacay xasan sheekh maxamuud iyo saraakiisha dowlada soomaaliya ee kusugan koonfurta gobolka mudog oo mar kala dejiyey israajieedka madambaysa oo lagu soo afjaraya kooxda shabaab ee kusugan deegaanadaas qodobada iyo kuwo kale goortaan waxay qayb kayihiin warinta wararka shabakeeda dhuuxa caawa u diyaar garooba iskusoo nqod wanaagsan aawdiyaa waxaad kusoo dhawaataan qodobada da ad daawateen iyo kuwo kale aynu gudogalna ku birbogana youtube eedhuuxa subskrbk saare saaiibada nogu xiran ka midnoqo alaaba halkan waxaynu ku werinaa wararkii ugu dambeeyey jamhuuriyada somalilan iyo geyga kale ee soomaalida aynu ku bilowno madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa muddo ugu dambeeyd afartan iyo sideeddii sax ku dhawaaqa dagaalo culus oo jamhuuriyada somalilan ay galaysa kuwaas oo laga galeeyaha guud ahaanba badbaadinta qaranka madaxweyne biixi ayaa go-aano waaweyn waxa uu kasoo saara arrimaha la xiriira doodaha xilligan kala dhexeeya soomaaliya khilaafka halka xunmarayo iyo iskudayada ay doonaysa muqdisho inay ku canoqabatayso bulshada reer somalilan waxauu sheegainay qaadi doonaan tilaabasho mar kale lagu argudayo shacabkeeda lagu bartilmaameysanayo muqdisho maadaaba labadii maalmoodi ugu dambeysa aas qaran lagu sameeye duleedka magaalada hargeysa marxumeyn lagu dilay muqdisho oo ahaa mas-uuliyiin dhanka soomaaliya xelal kala duwan kasoo qabtay horenogasoo jeedaeganadajamhuryaa somalil madaxweynebiix waxauu sheega in dagaalka culus ee xilligan somalilan ay galaysa ay tahay mid sadex ujeeda lagaleya oo tan kooaad ay tahay difaacitaanka dhulka bariga iyo badda oo cadawadii ugu badnaa xilligaanle islamarkaana kooxo badan u degsan yihiin inay guud ahaanba somalilan ay ka tirtiraan caalamka waa qodobka labaadee in deegaano jamhuuriyaddaa la doonaya in laga aas aaso maamullo u gaaro oo halkaasi lagu baabi'iyo magacii somalilan si la mida huwanta deegaanada gobolka sool qaarkood haatan dhqdhaqaaqyada ka wadan oo dawladda soomaaliya ay qaadata go'aanno maamul lagu aqoonsanayo taas oo weli dooda waaweyn ay ku gadaaban yihiin waa qodobka saddexaad ee inay mucaaradkii xukuumadda la isku adeegsanaya sidaa daraaddeedna la doonaya iska horkeenitaanka bulshada iyo xukuumadda taas oo shakhsiyaad dana gaara leh ama wakiilkaah waddamo shisheeye ay xilligan garwadeyn ka yihiin uguna baaqa inay shacabka ka fiirsadaan dantooda o loo midoobo guud ahaanba jiritaanka qaranka ilaalinta madax banaanida somalilan iyo dhowritaanka soo jireenka ah ee qarinnimada soddon iyo saddex sano jirsatay ee jamhuuriyadda si meesha looga saara iskudayada wadamada shisheeye ay doonayaan inay somalilan mar kale fagaarayaasha caalamka magaceeda laga tirtiro o o waayihii dambaba sare ukacaysa mar kalena doonaysa inay caalamka aqoonsi ka hesho taasioo ugu horeyso arrimaha la xiriira ku dhawaaqitaanka etoobiya kadib heshiiskai addisaabaaba ka dhacay ee badda iyo aqoonsigaee labada dowladood ay wada gaareen hogaamiyaha madaxweyne somalilan ayaa waxa uu sheegay inay xilligan wixii ka dambeeya ay qaateen go-aankii ugu adka kaas oo ciidamada jamhuuriyadda iyo taliyaashoodaba uu ku faray in laga jawaabo daandaasiga wadamada shisheeye ee garwadeynka ee dhanka badda culeyska ugu badan la saaraya gobolada awdel iyo saylax salal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sheegay inuu ka dharagsan yahay hagarta iyo sidoo kale dhagarhaabaynta ay wada dhanka muqdisho oo ay doonayeen inay somalilan ku kala furfuraan sidoo kalena cunaqabatayn jamhuuriyadda lagu saaro balse ay qaranka si weyn kaga i foogjigan yahay madaxweyne biixi waxa uu amray inay ciidamada ay guteen waajibaadkooda sidoo kalena heegan u galeen arrimaha badda iyo barriga maadaaba xasan sheekh maxamuud uu gala heshiisyo waaweyn oo jiritaanka somalilan halisku ah taas oo qarankuus adag kaga hortagayo qorshaha jamhuuriyadda waa kajawaabitaanka wax kastoo iskudaya oo xilligan jamhuuriyadda ay doonayaan dhinacyo kala duwan inay ku majaxaabiyaan iyagoo u adeegsanaya danahooda gaarka qaranka somalilan oo tiigsanaya kajawaabitaanka wax kastao iskudaya oo mar kale dhaawacaya nabadda nolosha bulsho ee deegaanadaasi ka jira ayaa qaaday tillaabooyinkii ugu waaweynaa oo awoodihii ciidana ugu badnaa mar kale lagu jeheeyey saddexda gobol oo kale ah awdal sool iyo cayn deegaanadan ayaa jamhuuriyadda sheegtay inay mid ka geli doonaan difaac looga jawaabaya haddii u are kala duwan ay ka timaado oo dhanka badda u badan dhinacyada shisheeye ee xasan sheekh maxamed heshiiska la gala ee badda wasadex waa labada deegaan oo kaleo laascanood iyo buux hoodlana waxay jamhuuriyadda wacad ku martay inay sida ugudhaqsiyaha badan ay kaga saari doonto nabadiidka dulaanka waayihii dambo waday beeshii dhulmahaantay ee la magacbaxday cc ayaa xilligan ku kala tegay waxaana fashilma qorshahoodii kadib markii sacuid deni uu dhagaar weyn ku sameeyey beesha majaertan ay shurqool culus u dhigta dhinacyadaas taasoo horseed u noqotay jamhuuriyadda somalilan inay qaadato go'aanno kama dambaysa oo looga jawaabayo isku day kasta oo dhinacyada hubaysan ay doonayaan inay somalilan ay deegaanadaasi sidaa kaga sii maqnaato iyadoo sheegtay inay qaranka tiigsan doono dhammaanba dubusoo cilinta deegaanadii ka maqnaa gacantooda guudooyinkii ugu badnaa ciidamaha yaana difaacyada deegaanadaasi la duldhigay taasoo horseed u noqon karta inay gobolka markaasi uu martigelin kara dagaallo culus dhanka kale mucaaradka somalilan ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan loo kala kacin waxay ku lahayeen gudaha magaalada hargeysae caasimada somalilan hogaamiyyaasha xisbiyada ucud iyo sidoo kale ururka ka ah xisbiga waddani ayaa waxay yeesheen kulamo waaweyn oo mar kale looga hadlayay xaaladaha gobolkaiyo guud ahaanba arimaha guud ee xilligan taagan faysal cali waraaba cabdiraxmaan ciri iyo maxamuud xaashi ayaa mar kale waxay dhigeen dabino waaweyn oo lagu jilaafaynayo xukuumadda madaxweyne bixi oo xilligan cadaawad ugu badnaay ee arrimaha siyaasadda debadda a wajahayso mucaaradka ilaaya hadda ma jirto xukuumadda go'aano midaysan oo isla gaareen waxayna ilaaya hadda ku goodinayaan in sharciga doorashooyinkan la saxiixeen ay tahay mid uu aragtiyo gaara ka leeyahay biixi uuna doonayay inuu mar kale somalilan awoodahooda ku lumiyo waa sida ay qabaane mucaaradka ayaa ku doonaya inay shacabka ay ka aamidbaxeen xukuumadda xilligaan jirto oo ay ugu weyn tahay dagaaladii ka dhaca gobolka sool culayska awdal ay dareemaysa iyo heshiiskii doodaha badan sababay ee somalilan etoobiya la gashay mar kale arrimaha isqabsiga hawada soomaaliya xiriirka dhinacyadan oo halkii ugu xumayd gaartay mucaaradka somalilan ayaa sheegay in ilaalitaanka jamhuuriyadda somalilan iyo dhowritaankeeda ay tahay muqadis balse aysan jirin aragti madayn karta iyaga iyo xukuumadda sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in wada hadal iyo gugal la isugu yimaado lagana tashado xaaladaha masiiriga ee jamhuuriyadda xilligan ay dhex maquuranayso si kastaba hahaatee go'aanada waaweyn ee mar kale mucaaradka ay qaateen ee ka dhankaa xukuumadda madaxweyne biixi ayaa ku su-aadeysa xilli xukuumadda biixi ay horey ugu eesay xisbiyada qaar inay yihiin kuwo wakiilo waa xasan sheekh maxamuud raallina ka ah inay somalilan duntay xilligan gobolada ay noqdaan maamullo iyo kuwo calimo gaara samaysto taas oo qaranka uu ka qaatay go'aano waaweyn oo mar kale guud ahaanba la doonaya fashilinta iskudayada dhinacyadan in meesha laga saaro qaybihii dhexe shabakada wararka hee dhuux ayaad la socotayn bagonayotu ku biir saaxiibbada nugu xidhan ka mid noqo hel warar iyo warbixino aynu goorkasa halkan bahintooda aynu ku gudbano markaana dowladda soomaaliya hayaa qaaday tilaabo culus oo lagu soo afjaraya shabaabkii ugu badnaa ee ku sugan koonfurta gobolka mudug weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka socda gagaarka magaalada camaare ee gobolka mudug kuwaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka howlgallada waday howlgalladan ayaa xoogagooda waxa ay ka socdaan inta u dhexaysa deegaanada camaare caad halkaas oo weerara ay kasoo abaabalayaan xubnaha kooxda shabaab saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay kahortagga weerada shabaab ay yihiin in la fashiiliyo maalmihii lasoo dhaafa hobayaal ay siba aan magaaladaas ugu garaaceen oo dad shacaaba ay dhimashoiyo dhaawoc xooggan ka soo wejaheen iyo burbur kale sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi waxay ku dareen inay war weyn ka hayaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha shabaabka xilligaana qorshahooda u yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro xaaladaha haatan ka mid a ka taagan oo kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa koonfurta gobolka midowg oo duqeymo iyo dagaalo toosa saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen aagga magaalada sidoo kale xarardheere waxaa ka socda howlgallo waaweyn waxaana la jebiya istaraajiida ay kooxda shabaab dhegayeen iyo go-doominta magaaladaas taas oo ay si weyn kaga hortageen saraakiisha ciidamada iyo taliska milatariga kuwa dadka deegaanka ee maalmihii dambe ku sugnaa magaaladaas ee amnigeeda xaqiijinayey dagaaladii ugu cusla ayaa goobahaasi ka dhacay dowladdana waxay marka la qorshaysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarto goobaha gacanteeda ka maqan guud ahaan warinta akbaaraadka shabakadda xilligan dhuuxa waa naga inta awod ku maasan tahay daawashadaeda khayaaray mid lamid intaa dib ka kulmi doono nabadgelyo